taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani ayaa kulamo la qaatay taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya iyo wasiirka Gaashaandhigga labada dhinac ayaa waxay isu diyaarinayaan inay talaabooyin military ku difaacaan heshiiska aqoonsi ee dhexmaray hadii loo baahdo safarka uu taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa la shaacin hase ahaatee warbaahinta xogogaal oo ila military ka helaysa xogo hoose ayaa waxa ay u xaqiijiyeen inay qodobo dhowr ah ka wada hadleen wasiirka Gaashaandhigga iyo taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya iyo General Nuux Taani waxna aynu ku soo koobaynaa warbixinteena xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulanaan la shaacin oo taliyaha militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyadoo labada dhinac uu dhawaan heshiis taariikhi ah oo xiisad ka dhaliyay geeska iyo sidoo kale caalamka dhexmaray ayaa waxa ay horumarinayaan labada dhinac iskaashigooda iyo sidii heshiiskaas caqabad kasta oo hortaagan looga horqaadi lahaa General Nuux Taani oo kulamo qarsoodi la yeeshay taliyaha militariga ee waddanka Itoobiya iyo wasiirka Gaashaandhigga ayaa waxa ay aragyadaasi military lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay koob ka tahay sidii heshiiskaasi uu meel mari lahaa قد يعدد بنا وقت كان حاضر كألو تاجيري لها ما دام لبضة دنعبة ودنوي هي وقت كان حاضر كأنا سوين أي وقع عسيني هين لبدا الدولة إن إسكاشي إنت على يقو صدا وقت داري ونحمر سومالي لان يو إتوبيا أو لها حرير سو تشيرينا صدح يصدن كي صندو دي وقود بيسي قد بضا إيو قرشياش الله إسلا سوق عدينا وحكو كأسيد عيدا كميلاتيريكا سومالي لان لو طيين لها صدا وقلنا كر لوقوق عدي لها ساند ديسا ميلاتيري Itoobiya ayaana waxa heshiiska kan qayb ka ah ay Soomaaliland kala saxeexdeen inay ciidamada tababarro dheeraada siiso sida oo kalena kor loo qaado tayada ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo taakulooyin ciidan oo kala duwan la siinayo iyo sidoo kale hadii ay u baahato Soomaaliland in taageero ciidan ay Itoobiya siiso in si mugle la isula garab taago taasi oo Itoobiya ay waqtigan xaadirka ah diyaar u tahay iyada oo xiisaduna ay cirka isku sii shareereyso mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdishona ay maleegayaan kala qoqob iyo sidoo kale kala qaybsanaan shacabka Soomaaliland gudhiisa inkastoo oo dadku 900 ay israacsan yihiin sidoo kalena meel uga soo wada jeedaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo horumarka waqtiga soo kordhay ayaa haddana waxa jira dad tiro yar oo iyagu aragti kale aaminsan sidoo kalena waqtigan xaadirka la jira dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qodobada ugu waaweyn ee ay isla soo qaadeen saddexdan mas'uul ee ciidamada Soomaaliland iyo kuwa waddanka Itoobiya metelay ayaa waxa koob ka ah dawladda Soomaaliland hadii ay u baahato taageero ciidan inay Itoobiya si rasmi ah ula garab taagan tahay iyo sidoo kale in saanad ciidan oo casri ah ay Itoobiya ku taageerayso ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa nabadgelyada sidoo kale labada dhinac inay iska kaashadaan dhinaca amaanka ayaa la isla soo qaaday oo shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa khaldan ka wada wadamada tan ee Soomaaliland lidiga ku ah amase Itoobiya lidiga ku ah ee ku kala sugan labada dhinac si rasmi ah gacanta la isugu soo geliyo Soomaaliland ayaana ka taqallustay shakhsiyaadkii ka soo mareegi jiray qorshayaasha ka dhanka ah nabadgelyadeeda magaalooyinka waaweyn iyo sida oo kale suuhdimaha waddanka Itoobiya dawladda Itoobiya ayaana waxa ay ballan qaaday war qoraal ah oo ay soo saartay sida oo kalena wasaaradda difaacu ay qortay in ay nafiyo maalba u hurayso heshiiska kan taariikhiga ah ee dhexmaray Soomaaliland oo ay iyaduna ku helayso fariisin ciidan oo badda ku yaalla sida oo kale Soomaaliland ay ku helayso aqoonsi caalami ah oo ay u soo xusul duubaysay 33 sanadood ee ugu dambeeyay taasi oo dawladda Soomaaliyana ay dhagaha ka furaysatay dhawaaq ah iyo sida oo kale go'aanka ay shacabka reer Soomaaliland qaateen oo ah mid ay xaq u leeyihiin kulamada ta dhexmaray wasiirka Gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya iyo sida oo kale taliyaha militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani ayaa ila wareediyay sirdoon oo military oo ay warbaahinta xogogaal heshay waxa ay sheegayaan in ay safkarad ku soo dhamaadeen dhammaanbana la isla qaatay qorshayaashii iyo taageeradii ciidan ee labada dhinac ay doonayeen waqtigan xaadirka ah inay ku meel mariyaan heshiiska ay ka carhoodeen dowladaha badan ee geeska Afrika ku yaalla kaasi oo ay u arkayaan waqtigan xaadirka ah inuu xasiloonidooda iyo horumarkooda lidi ku yahay hase yeeshee labada dhinac oo aan cidina u go'aaminay ay iyagu doorteen iskaashiga kan iyo sida oo kale isafgaradkan taariikhiga ah inay gaadhaan kaasi oo ay nafiyo maalba u hurayaan suurtagalnimadiisa iyo sidii uu ku hirgeli lahaa labada dhinac Soomaaliland iyo Itoobiya ayaana waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay ciidamadooda militariga isugu xuri lahaayeen kuwaasi oo iskaashi buuxa uga yeelan lahaa
عيد كستا أوليدكو آه دانها اللبضة وطن.